أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دواد ورقا هبين نمي أعلن سيدة ميديا وها هبين نمي أحد سوغلي سوغلوبة حساسية اي ناسو سعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسية عيدا مدي او دالبادي قورقور او غاري مقالة غالك عيو اي أمان كيسا او حاليس غلي gudoomiyaha dhuusa marreeb oo gurigii salaad dhacay isla markaasina qoryihii laga qaatay waxaa soo weeraray ciidamo ka tirsan ururka ahlus sunna wal jamaa'a madaxweynaha galmudug axmed abdi kaari qorqor ayaa dalbaday ciidamo difaaca kadib markii gaalkacyo ku hareereeyeen ciidamo gudoodsan kuwaasi oo gaadiid dagaal dul dhigay guriga uu degan yahay wararka aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in ciidan xoog leh oo ka tirsan gorgorra ay ka baxeen magaalada dhuusa marreeb kuwaasi oo gaaray gaalkacyo si ay u difaacaan madaxweyne qorqor oo qilqil galay amnigiisa isla markaasina qayladaan culus ayuu u dirsaday dhowaane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ciidamadii ku sugnaa dhuusa marreeb si ay ammaankiisa u sugaan sargaal lagu magacaabo gaashaan leh cabdisaluuga ayaa hoggaaminaya ciidanka gorgor ee gaaray gaalkacyo sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan militariga soomaaliya ciidanka daraawiishta galmudug oo ka gadoodsan hannaanka loo maamulaya doorashada kuraasta la gaalkacyo ayaa xirtay qaybo badan oo ka mid ahay magaalada gaalkacyo sawirro iyo muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya ciidanka oo gaadiid dagaal geesaha ka dhigay guriga uu madaxweyne qorqor ka degan yahay koonfurta magaalada gaalkacyo shalay ayaana tabinay in halkaasi amnigiisa qalqiil galay looguna baaqay laba saac gudahooda in uu kaga soo baxo guriga dhanka kale waxaa socdo kulamo u dhexeeya madaxweyne qorqor iyo odayaasha dhaqamada magaalada gaalkacyo kuwaasi oo diiradda lagu saarayo xalinta xiisadaani waxayna odayaashu dalbanayaan in qof gaar ay loo xirin kuraasta dhiman saddex ka mid ahay kuraasta golaha shacabka oo lagu wado in lagu doorto maalinta berri ah magaalada gaalkacyo ayaa iminka wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in xiisadda la dejiyey lix kursi oo keliya ayaa ka hartay doorashada kuraasta golaha shacabka ee taalla galmudug wuxuuna axmed qoorqoor qadka taleefoonka kula hadlay safiirka maraykanka ee soomaaliya u fadhiya dalka soomaaliya wuxuuna u ballan qaaday in ka hor waqtigii lagu ballamay ee 15-ka bishaani uu maamulkiisa ku soo gabagabayn doono doorashada kuraasta si kastaba ha ahaatee naftiisa ayuu u baqay qoorqoor ciidamadii gorgor oo difaacayay ayaana iminka ku sugan hareeraha gurigiisa dhinaca kale ahlusunna oo kooxo hubaysan u dirtay guriga gudoomiyaha dhuusa mareeb isla markaasina qoryo ka qaatay ciidamo si gaad ma ahay ku socday ayaa weerar qorshaysan ku qaaday guriga gudoomiyaha degmada dhuusa mareeb cabdiraxmaan geeda qorow iyadoo kadib ay qaateen hubka gurigiisa yaalay sida ay xoogaha ka imaanaya caasimadda galmudug sheegayaan ahlusunna iyo kooxdii ay howlgalkaasi u dirtay ayaa si nabad ahay dib ugu laabtay deegaanka bohol oo markii horeba ay kasoo duuleen warar ayaa sheegaya in qori dhashiika ahi oo ay ahlusunna lahayd balse gacanta ahlusunna horay uga baxay ay dib u qaateen waxaana hadda socda baaritaan dheeraad ahi taliska booliiska dhuusa mareeb oo dhowaan ku hanjabay inay tallaabo qaadi doonaan ayaa laga dhursugayaa waxay tallaabo kaga dhigaan dhacdadaani oo soo cusboonaatay ee guriga gudoomiye geeda qorow lagu galay kadibna hubkii laga qaatay ahlusunna ayaa isbuucii hore gaari waxay ka qaateen ciidamo ka tirsan gorgor oo ay jidka u galeen iyadoo dhadhaqaaqyo ciidan laga dareemayo muddooyinkii lasoo dhaafay bohol oo ah saldhigga ugu weyn ee ahlusunna wal jamaaca deegaanka bohol oo dhaca duleedka dhuusa mareeb waxaa ku sugan saraakiil iyo madax ka tirsan ahlusunna wal jamaaca uuna ka mid yahay sheikh maxamed shaakir cali xasan oo ah hogaamiyaha ahlusunna xilligan ugu sarreeya si kastaba ha ahaatee xaaladda galmudug ayaa weli kacsan isla markaasina waxaa la sugayaa sida uu qorqor uga badbaado magaalada gaalkacyo ciidamada ahlusunna ayaa mar kasta u soo tallaabaya magaalada dhuusa mareeb isla markaasina waxay gaatin xooggan ku hayaan ciidamadii awal kaga soo duulay magaalada muqdisho ee dhowaane maxamed cabdullaahi farmaajo ku soo daabulay magaalada dhuusa mareeb isla markaasina qoryihii hore looga dhacay ayay iminka doonayaan in ay ayagana la wareegaan fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media qara xooggan oo ka dhacay magaalada muqdisho warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay qaybo ka mid ahay magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya gaar ahaan degmada dharkiinley ee ka tirsan degmooyinka gobolka banaadir qaraxa oo jugtiisa laga maqlayay degmooyinka dhaca galbeedka caasimadda ayaa waxa uu si gaar ay uga dhacay afafka hore ee saldhig galbeed sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka ahi warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxaasi waxaana haatan socda gurmadka loo fidinaya dadka waxyeelada uu kasoo gaaray sidoo kale xaaladda goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa aad u kacsaneed waxaana ku sugnaa ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo isku gadaamay halkaasi isla markaasina baaritaan xooggan ka sameeyey
qaraxan ayaa qayb ka noqonaya falal lidii ku ah amniga caasimadda oo maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan ugu dhacay gudaha magaalada muqdisho arrimahan oo idil ayaa dhacaya xilli haatan lagu jiro marxalad kala guur ahi oo ka dhalatay daaha doorashooyinka weli ka socda soomaaliya islamarkaasina aanan lasoo gebagabaynin xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya si kastaba ha ahaatee siyaasiyiinta iyo ciidamada ammaanka ayaa gebi ahaanba waxa ay ku mashquulsan yihiin doorashada iyo kala xulashada iyo sidii qof walba uu xildhibaan u noqon lahaa dhoohane maxamed cabdillaahi farmaajo iyo tiimkiisa ayaa u xusul duubanaya in ay mar kale filla soomaaliya ku soo laabtaan dhinaca kale wasiir ku-xigeenka warfaafinta alcadaala oo gacan ka taagay loolanka kursiga hob 69 oo uu ku fadhiyey odawaa ama wasiirkii hore ee gudaha dowladdii xasan sheekh maxamuud wasiir ku-xigeenka warfaafinta soomaaliya cabdiraxmaan yuusuf alcadaala ayaa gacan ka taagay loolanka uu ugu jiro kursiga xildhibaan ee hob 69 isaga oo tirtay in looga adkaaday uuna hambalyeeyey cabdiraxmaan odawaa oo hadda kursiga ku fadhiya mar kalena u sharaxan inkasta oo kursiga doorashadiisu aysan weli dhicin haddana alcadaala ayaa garwaaqsaday in rajada uu ku hanan karo ay tahay eber taasi oo keentay inuu ka haro tartanka gacanta midig ee ra'iisul wasaare rooble master alcadaala ayaa qoraal uu soo dhigay facebookiisa ku yidhi waxaan halkaani ugu hambalyaynayaa adeerkay cabdiraxmaan maxamed xuseen odawaa oo noqonaya xildhibaankii imateli lahaa 4 sano ee soo socota insha allah ayuu yidhi waxaan u mahadcelinayaa dhammaan saaxiibadii muddada ka badan 2 sano igala shaqaynayay ololahayga waxaan kale oo u mahadcelinayaa dhammaan taageerayaashayda kala duwan oo aan leeyahay waad mahadsan tihiin halganku wuu soconayaa insha allah dhammaanteen waa guulaysanay gacmaha ayaan isqabsanaynaa horay ayaan u soconaynaa ayuu yidhi sidoo kale xildhibaan cabdiraxmaan odawaa ayaa ugu mahadceliyey alcadaala inuu tartanka ugu haray waxaan u mahadcelinayaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta wiilkayga cabdiraxmaan yuusuf cumar alcadaala sida sharafta iyo xushmada leh ee uu igu tanaasulay waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan anoo ballan qaadaya inaan gacmaha isqabsanno si aan ugu adeegno bulshadeenna caawa waan wada guulaysannay adeer allah mahad leh ayuu yidhi xildhibaan cabdiraxmaan odawaa intaasi kadib ayaa alcadaala wuxuu hoygiisa gaalkacyo ku booqday odawaa halkaasi oo ay isku marxabeeyeen go'aanka alcadaala ayaa yimid saacado un kadib markii guddiga doorashada galmudug ay soo saareen liiska odayaasha soo xulayay ergooyinka 3 kursi oo doorashooyinka ka dhacayso magaalada gaalkacyo oo uu ka mid yahay kursiga hob 69 liiska odayaasha lasoo saaray ayaa u muuqda inuu dhan u riday loolankii odawaa iyo alcadaala iyada oo warbaahinta ay fahamsan tahay in odayaasha loo xil saaray ergo xulista ay taageersan yihiin cabdiraxmaan odawaa oo lagu bartay 4 sano lasoo dhaafay waxyaaba aad u badan inuu shacabkiisa u qabtay islamarkaasina ceelal tirabeel ahi ayuu u qabtay shacab masaakiin ahi oo aanan biyo haysan sida aan xogta ku helnay madaxweyne qoorqoor ayaa cadaadis xooggan kala kulmay ganacsatada iyo odayaasha beesha kursiga leh oo la sheegay inay si aad ahay u doonayaan in dib loo doorto odawaa taasi oo keentay in odayaal taageersan odawaa loo xil saaray soo xulista ergada kadibna alcadaala si toosa ayuu isku dhiibay dhinaca kale guddiga siid ee koonfur galbeed ayaa soo saaray jadwalka doorashada 7 kursi ee u dambeysay guud ahaan xubnaha golaha shacabka gaar ahaan kuwa deegaan doorashadooda ay tahay baydhabo iyo baraawe guddiga ayaa sheegay in isla maanta la shaacinayo guddiyada soo xulaya ergada 7 kursi oo kale ah 204 497 779 772 164 81 eber 47 qoraal ayaa sidoo kale lagu shaaciyey in diiwaangelinta la bilaabayo 14 bisha kadibna maalinta 15 maarso la qaban doono doorashada xubnaha maalintaasi oo ah maalintii u dambeysay ee la qabtay in xildhibaanada lagu soo gebagabeeyo tani ayaa ka dhigan in koonfur galbeed ay noqotay maamul goboleedkii ugu horreeyey ee dhaqan geliya jadwalkii u dambeeyey ee doorashooyinka oo ahaa in gebi ahaan doorashada xubnaha baarlamaanka lagu soo gebagabeeyo 15 bishan maarso dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.